hormar waaweyn ayaa garay aan qarankeena kubada cagta markay gool weyn ka soo hoyeen ciyaaraha 17 jirada ee Cecafa ee ka qabsomay dalka Burundi iyo sidoo kale ay sareerka tartanka olombikada adduunka xilli qarankeena wajahay wadanka Ethiopia ciyaarahiisa badnaa oo laba kulan garay ka qabsomay Djibouti iyo Addis Ababa ayaa keentay in qaranka kulan gool soo qaato kulan laga adkaado waxaana taasi sii dheer in ciyaar saaxiibtinimo afar gool wadankeena ugu adkaaday Djibouti yelka ee xiriir kubada cagta Soomaaliya ayaa cus u gudbiyay dhigooda Eritrea oo ku aadan in ay labada wadan ciyaaraan kulan saaxiibtinimo. Xiriirka Eritrea ayaa ka soo jawaabay codsigaas iyagoona sheegay inta u dhaxaysa 14 bisha ilaa iyo 17 Febraayo 2019 ay iman doonaan caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Ujeedka safarkaas ayaa ah xulka Eritrea in kulan saaxiibtinimo ay la ciyaaraan qaranka 20 jirada dalkeena. Kulankaas oo ka qabsoomaya Muqdisho waana kulan muhiimad gaar ah oo fadhiyo markii la eego dalka Eritrea maadaama ay u noqonayso rikoor u gaar ah muddo kadib kulan saaxiibtinimo ka dhaca caasimadda Soomaaliya Muqdisho waliba lala ciyaara qarankeena. Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee CAF Axmed Axmed iyo kusimaha gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Cabdiqaniin Sayid Caraba ayaa horay u gaaray magaalada Asmara ujeedkayaan ahaa sida Eritrea ay ugu soo dhex muuqan lahayd tartamada Afrika iyo horumarada kubadda cagta. Degreeta kasoo baxday xiriirka kubadda cagta Eritrea ayaana lagu shaaciyay in qaranka Eritrea iyo Soomaaliya kulan tijaaba ay ku wada ciyaari doonaan caasimadda Soomaaliya Muqdisho.